hubkaan hub sahlan maahan bistoolad maahan laba kun iyo shan boqol oo qori aakee ah boqol iyo konton oo dhashiika ah laba boqol iyo lixdan snibers ah cid haysatana malahan boqol iyo konton dhashiika dowladda hataa ma haysato in ay beel gacanta u gasho oo laysdhaga tiro arrintaas sax maahan horta xidhibaanow adi xidhibaan mataay ma isweydiisay ilaaha idinku dhaarse nin maanta xidhibaane inuu baxo kaarkiisa la baxo xafiis xasan shaah geli kara maa jiro maxaa abduqaadee xanaaqin inta cuuso waa dad gelisaa xidhibaan waayaha qofke hintaa geyso shacbiga reer puntland iyo madaxweyne siciid cabdulaahi daro waa maasantiin siciidow abaalkiin ilaaha gudi doono doorashada xaqa ahayd idinka aad samayseen iyo dimuqraadiyada aad natusteen haddaad tihiin reer puntland waa idinka mahadcelinaynaa bacdu tacab washidda saddex maalmood kadib maantaan meesha soo gaaray ilaaha ku mahadsan waxaan rabaa arrinta hubka oo abuud waaq soo galay inaan ka hadlo kuwaas kelmadaan ka odhan doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo marka hore waxaan leeyahay horta reer abuud waaq hambaliyo waxaan idinku ognahay dad inaad tihiin dowlad jecel taariikhdiinana waddanka soomaaliya aada ayaa loogu yaqaanaa waxaa qaladeen iyo waxaa saxdeenba intaad talada hayseen waa ku mahadsan tihiin mudane gudoomiye arrinta hubka markaan gudaha u galo sida dowladnimada ay tahay annagana aan ognahay magaalo markay dhisan tahay oo wax la marinaayo dadka magaalada u talayaa la ogeysiyaa sida gudoomiyaha degmada taliska c i d-da iyo boliiska iyadoo la leeyahay magaalada ama degmada maalin hebel alaabtaasaa soo mari doonta la socda mudane gudoomiye xidhibaanada sharafta leh waxaa naloo sheegay hub ay galbinayaan ciidamo in ay dhexda u galeen reer abuur waaq mudane gudoomiye xidhibaanada sharafta leh arrintaas ilaa haddeer waa naga degila adahay maxaa yeelay magaalo intii layska imaado hub la soo galbiyo oo la dhexmarsiinaya annaga weligeena maanan maqal haddana hubkaas reer abuud waaq markuu gacanta u galay ciidamaha loo diray oo hubkaas soo furto warkaas waa iska qayb qaban la'dahay mudane gudoomiye xidhibaanada sharafta leh dowladda sharafta leh uu mudane xasan sheekh uu madaxweynaha ka yahay mudane waxaan codsanaynaa in hubkaa naloo caddeeyo nala yidhaahdo dowladdaa iska leh ama ganacsataa leh ganacsata hadday leedahay waxaan ka rabnaa dowladda sharafta leh inay maxkamad soo istaajiso annaga shacabka soomaaliyeed waa na soo weydiinayaan hubkii nala ku gumaadi lahaa dalka la keenay maxaa ka leedihiin ayaa nala leeyahay jawaabaa nalaga sugayaa dowladdu waxaan rabnaa iyada hadday iska leedahay hubkana inay meel soo saarto laakiin waa aamusnaanayaa taas arrintan kama saarayso mudane gudoomiye xidhibaanada sharafta leh hubkaan hub sahlan maahan bistoolad maahan laba kun iyo shan boqol oo qori aakee ah boqol iyo konton oo dhashiika ah laba boqol iyo lixdan snibers ah cid haysatana malahan boqol iyo konton dhashiika dowladda hataa ma haysato in ay beel gacanta u gasho oo laysdhaga tiro arrintaas sax maahan annaga haddii iska dhaadna xataa dhaadna isdhegaysano ismaaweelino arrintaa dadkii xuna qabateen hubka qaadeen mudane madaxweyne kaama yeeri doonaan reer abuud waaq waxay leeyahay hubka hadday noqoto mid ganacsata ay leedahay wa ammaanu idinku yahay ganacsatada iyo dowladdaan ka sugaynaa inay gacanta soo saarto oo maxkamad la soo istaajiyo hadday dowladda lahaato hubkaasna ammaanu idinku yahay dowladdaa mid ka qeyr badanaan sugaynaa maalintay noo timaado hubkaas inaad noo soo wareejisaan aadaana u mahadsan tihiin nabadoonka cuqaasha
waxaan idinku ognahay wanaag iyo sharaf amaanada saasaa noogu ilaalinaysaan amaanada idinku yahay hubkaas ummadda soomaaliyeeda wada leh dhowrka milyan oo hubkaas ugu soo iibiyeyna qof keligiis ma lahaan karo annagaa iska leh shacabka soomaaliya u haysaan dowlad middaan ka qeyr badan hadday noo timaadana waa idinka sugaynaa waxaasi wax ka badan waa idinka filaynaa reer awoodwaaq maxaa yeelay dowladdan dowladdii ka horreysay hubkii la idin siiyey aad shabaabka kula dagaalamaysaan dowladda hadda joogto inay idin timid dabaabadooyin 16 ah dayaarada lagu soo qurtay la idinka soo qaaday waan ogeen waana ognahay waana ku dagaalami karteen intaas waxaa ilaalinayseen reer gadaha daadtiin dowlad jeceel iyo soomaalinimada idinku weyday waana ku mahadsantihiin warkaan cayaar maahan dowladda waxaan ka rabnaa labo inay qirato hubka annagaa lahayn hadday qiran weyso waxaan rabnaa dadkii lagu soo qabtay oo ganacsatada la sheegaayo in maxkamad lasoo istaajiyo labadaas shay dhexdooda wax istaagi kara ma lahan halkaas waxaan kaga baayaa arrinta hubka waxaan rabaa dagaal beeladeed inaan u gudbo ayaantan cid walbo meeshaa soo istaagto ma marsiya ani waa fahmi waaye waxaa la leeyahay xolada nabaadiidka ah aa beelaha soomaaliyeed isku diraayo yaan beentaas inta lala soo istaagin annaga weligeeda soomaaliya isdili jirtay haddayna isdishaa wayna isdili doontaa arrintaasna waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh gaajo qofka bini-aadamka hadduu gaajoodo oo waxbarasho uu waayo gaajo ugu darsanto muwaadin maba noqon karaba nin gaajaysan oo dowladnimada gaarin caafimaad gaarin waxba gaarin haddana in laleeyahay muwaadin noqo hashaa lillah kaas muwaadan ma noqonaayo dagaal beeladeedana ma aha kuwa saa ku dhammaanayo weligooda jiri doonaan waana soo jireen waana sii socon doonaan middaas dagaal beeladeed meeshaan kaga baxayaa midda xasaaradda soo hartay horta aniga xasaarad waa haystaa mid ilaahay isiyaan haystaa oo la yidhaahdo xiriir samayso middaasaan iga kaafisaba dagaalada hadda arrinta ugu murug badano waxaa waaye laga fikiraayo isbaarada iyo sidee lagu mari lahaa horta xildhibaanow adi xildhibaan ma tahay ma isweydiisay ilaaha idinku dhaarsee nin maanta xildhibaaneh inuu baxo kaarkiisa la baxo xafiis xasan shaah geli kara maa jiro maxamed cabdiqaade xanaaqin cinti cuuso waa dad gelisaa xildhibaanna waa yahay qofke hintaa geyso ma baantay xildhibaannimadii aad sheeganaysaa maxaa waa isbaarada haddaan ku marayna nasiibaan leenahay ilaahana mahad leh isbaaradeena ku marayna anigana xiriirkayga samaysanayaa midda saddexaadaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo halkaanaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo shacbiga reer puntland iyo madaxweyne siciid cabdullaahi daro waa mahadsantihiin siciidow abaalkiin ilaaha gudi doono doorashada xaqa ahayd idinka aad samayseen iyo dimuqraadiyada aad na tusteen haddaad tihiin reer puntland waa idinka mahadcelinaynaa haddaad tihiin reer puntland dowlado badan adaan idinku tuhmaynaa waana ku mahadsantihiin arrintaas waxaa kaloo la yaab leh dowladdu xasan sheekh hogaamiyo inay u hambaliyeen weyso ay oran weyso reer puntland waa mahadsantihiin annagan in haweenay maalin naloo sheego qofi codaa la qabanayaa qofii codkii la qabtay aaba loo hambaliyo waaye ma u malaynaysaa in qofii cod lasoo wado mudane gudoomi ajendaan ku jiraa adiga dowladdan warkeeda haddii lasoo qaado ma aqaan adiga mudane gudoomiyow ajendaa lagu soo laabtan leenaa waa maadsan tahay mudane gudoomiye isbitaalka alcaasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimadhimis 150 dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursaddan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka alcaasima.